وفتي بلارين وهو جامن يبرزها في قبل كسور عبد كرين هذا الحاج الديرية هنا ويرينا يان ماير كدق مدى الله سعنوت عبد الرحيم علي إسماعيل سراكيش بوليس كي ملتري جاي مسؤولين تلامها الدولة دا يولي بسيط وقلاء إذا مدى قرن كسومالي لان أي سمي قام سر اللوغو سودوي الدق مدى بو عمي بلشير الدق مدى بو عمي وفتي دا كسودوي على مقوين أسيد وقلاء وفتي دا وهو جامن يقدوميها قبل كسور أي غاري ديغان كفر الدين كان كرفود iyo sidoo kale xuduudka ugu dambeeyay Soomaaliland iyadoona halkaas lagu soo bandhigay xuduudda ciidanka qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale waftida qodayaasha iyo waxgaradka degmada Boocame ayaa soo dhaweyn ku qaabilay waftida waxaanu ku soo dhaweynaa halkan wafti uu hoggaaminayo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Haaji Diiriye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inaanu ku soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka Sool waftiga uu hoggaaminayo oo ka kooban madaxda saraakiisha ciidamada maayarka degmada Laascaanood dhamaan madaxda inoo waftiga ah inoo uga timi gobolka Sool waxaan leeyahay soo dhawaada haddeer anaga barasaabka gobolka Sool baa wuxuu noo yahay diirsheed diirshe weeye sagaan soo dhaweynayna meel walba uu maraya sagaalkii bilood oo haddeer Laascaanood joogay waxyaalo badan buu ka bedelay oo waa la yaaban yahay isaga iyo maayirka gobolka Sool waxaan u leenahay diir sayaal soo dhawaada horena u sii socda intuu barasaabka cusub idiidimi sagaal bilood buu joogaan malaynaya bishan ku sagaala waxa weeyaan wax badan asaasi waa kow taariikhdeeda isqorta ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu badalka jirtay ciidanka qaranka militariga maanta waa wax lagu naaloodo dawladdi dhexe oo uu hoggaaminayo barasaabka gobolka Sool iyo maayarka iyo waftidiisi awal ciidamada qaranka meesha ku sugnaa maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil taliyaha gabari Cali Barre Xuseen abaanduulaha qaybta todobaad Ibraahim Ashkir iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shiray iyo waliba saraakiisha iyo waliba saraakiir iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkaas ka hadlay mahad Ilaahay ka sugo waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Sool oo isagu fikirkani ka yimi abaabulkani ka yimi oo gartay in aanu tagno deegaanka Boocame iyo nawaaxigiisa marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa ciidanka qaranka oo la'aantood aynaan halkan maanta nimaadneen marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa shacab weynaha reer Boocame oo muujiyay jacaylka iyo yuhuunta iyo qalbiga wanaagsan ay u qabaan dadkii ay wax la lahaayeen waxaynu ognahay oo ogsoonahay oo maanta inala jooga oo inagu soo noqnoqon doona waa dowladdeenii aynu muddada dheer sugaynay waxa inoo timi maanta waxaa la rabaa labada gamcood iyo ilkahaba inaynu ku qabsanno maada Boocame waxaad dirteen oo aanu idinka qaadnay fariin ama message baad maanta dirteen taasna way idinka qaadaynaa xagga nabadgelyada innagu cidna kuma duulayno cidna duulan kuma nihin nabadgelyo ayaynu ku baaqaynaa saaka waynu joognaa dad sharaf iyo karaamo leh oo dowladnimada u baahan ayaa aad iyo aad anugu waa iiga muuqda awoowayaashayaa dad naasantihiin waxaa soomaalidu odhan jirtay waabaa baryay bilicsan aroriyo baxsan maalin boqran saaka waabaa idiin baryay reer Boocame gabagabadiina barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Haaji Diiriye ayaa halkaasi ka hadlay isagoona ka warbixiyey safarkan jarnay waxa weeyaan lixa jeclada aanu ka leenahay shacabka iyo dadweynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan degmada Boocame haddaan yar ku noqdo markii gobolka madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay markii aan gobolka imi waxaan go'aansaday saddex shay oo qura kow inaan dadka shacabka ku noqon gobolka Sool ku xukuma cadaalad mar labaadka in dhammaan dadka beelaha wax kala tirsanaya ee walaalaha aan ka shaqeeya nabadgelyadooda ta saddexaad ee hoosta iga xarniiqnayd waxay ahayd in xuduudda aan istaago aniga iyo dhammaanba madaxda kala duwan ee gobolka Sool maantana aynu taagannahay degmadii laga xukumayay xuduudda oo ah degmadii Boocame waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin
waxaan la aantood lana tageen suurtagal aan ay ahaateen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeyaan mudan madaxweyne hadii la oran jiray boo ama ciidimo tagi karto Soomaaliya haysata buldan baa ka talisa maanta waad aragtaa ayo deere deere kuma hirdiin Abdirahmaan Ahmed Lul MMTV Las Anod